الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان وناكسن ومدى الصومالية وحين كوكو ذي جرنا برنامج كي عافمات كي بش رمضان أو إسكك الشنين إسبتالك تخصصي كي تعليمي كي دلمر إيو تلفزيون كدلسن waxaan maanta idin soo jeedin doonaa anigoo ah Dr. Maxamed Saciid Maxamuud kana howlgala qaybta wadnaha ee isbitaalka takhasusiga iyo tacliimiga ah ee Dalmar. Maanta mowduucaynu wuxuu ku saabsan yahay xanuunka loo yaqaan dhiigkarka. Dhiigkarka waxa weeyaan cadaadiska uu ku hayo dhiigga derbiyada arteriska, gaar ahaan halbowlayaasha cadaadiska dhiigga uu ku hayo xaaladaha blood pressure. Haduu midkaas kaco pressure-kaas uu zaa'id noqdo ayuu wuxuu noqonayaa hypertension ama xanuunka loo yaqaano dhiigkarka. Dhiigkarkaas marka waxaa lagu xaqiijinayaa xaweeyaan marka uu ka bato ama la ekaado 104 oo dhiigga kore ah iyo 90 oo dhiigga hoose ah 2 occasions ama ka badan, markaas waxaa la yiraahdaa qofkii wuxuu qabaa dhiigkar uu qabaa. Labada dhiigga kore iyo dhiigga hoose waxay ka kala tarjumayaan xaweeyaan kan korena xaweeyaan waa contraction-ka uu sameynayo wadnaha uu dhiigga ku bixinayo, iyo kan hoose oo ah relaxation-ka marka uu sameynayo pressure-ka ka jiro vessels-ka ama major vessels-kaas. Labadaas dhiig ayay ka kala tarjumayaan. Caadi ahaan pressure-ka waxaa loo kala qaadaa xaweeyaan qaybo. Qofka normal-ka ah xaweeyaan 120 oo kan kore ah iyo 80 oo midka hoose ah ee ka hoose waxay tahay normal. Qofku waxaa la dhihi karaa elevated oo noqday pressure-kiisa marka ay tahay 129, 120 ilaa 129 oo midka kore ah ee kan hoose oo ah ka hoose 80, markaas waxaa la dhihi karaa elevated. Stage 1-ka oo hypertension-ka xaweeyaan 130 ilaa 139 oo midka kore ah ee kan hoose oo ah 80 ilaa 89 stage 1 ku jira leeyahay hypertension. Stage 2-ga oo hypertension-kaana xaweeyaan 104 oo dhiigga kore ah leeg ama ka badan iyo kan hoose oo ah 90 leeg ama ka badan millimeter mercury, marka uu noqdo ayaa xalli kara qofkii waxaa jira pressure. Qofka pressure-ka marka waxaa jira waxyaabo u nugleynaya ama causation-ka marka laga hadlayo waxaa la yiraahdaa 95% waxa weeyaan essential hypertension waa idiopathic, lama garanayo waxa keenay, halka 5 kamida ay tahay waxyaabo secondary, cillad kale oo jirta waxay dhalinaysaa pressure-kii inuu kor u kaco. Haddii cilladaas la xaliyo pressure-kii markaas uu xalismaya. Sidoo kale waxaa jirta xaweeyaan gestational hypertension oo ah in during pregnancy-ga in hooyadii xawaayay pressure-keedu uu kaco, taasna waxa waa hadii maxay pregnancy-ga u imaado way xalismaysaa pressure-keedaas oo normal in ku soo noqoto aan la hob garaynaa. Waxaa jirta waxyaabo u nugleeya qofka pressure-ka inuu ku imaado haddii uu jirana inay uga sii darto. Waxyaabahaas waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood. Qayb wax laga bedeli karo oo wax laga xalin adiga kugu xiran oo waxa ka bedeli kartid, iyo qayb aad waxba ka bedeli karin. Qaybta oo waxa ka bedeli kartid ama modified risk factors-ka oo maxay ahaayeen waxyaabaha u nugleynaya qofka pressure dhiigkarka u nugleynaya ama haduu qaban uga sii daraayo oo maxay ahaayeen qofkan wax ka bedeli karo, waxaa ka mid ah xaweeyaan diet intake, qofku cuntada uu qaadanayo in ay noqoto health diet. Dadku marka waxaa jira marka qofkan haddii uu qaadanayo unhealth diet maxaa noqon kara, marka cunto aanan ku habboonayn qofka caafimaadkiisa maxaa noqon kara, cunto ay ku badan tahay cusbada qofka haduu qaadanayo wuxuu halis ugu jiraa ama u nugleynayaa qofki pressure inuu ku imaado haduu jirana pressure inay uga sii darto. Sidoo kale haddii qofka waxa weeyaan uu qaadanayo cunto ay ku badan tahay different ama fatiska ay aad ugu badan yihiin, ayadana waxa weeyaan haduu pressure jiran way uga sii dareysaa, haddii uusan jirin way u nugleynaysaa qofkaas inuu pressure-ka ku imaado.
iyo qofkii oo ay ku yar yihiin maxay ahayd low intake of fruitski iyo vegetables khudraddii cagaarneed iyo fuwaakihdii maxay ahayd khudaartii qofkii oo ku yar jirkiisa inuu qaato sidoo kaleeto waxaa ka mid waxyaabaha u nugleynaya qofka inuu pressure ay ku yimaado waxaa ka mid waxaweyaan qofka haddii uu yahay qof maxay ahayd smoker oo tobacco consumption u qaadana ayadana way u nugleynaya maahan ma keenayso laakiin way u nugleynaysaa qofkaas pressureka maxay ahayd inay u keento sidoo kale macnaha inay uga sii dartana sidoo kaleeto ay keenaysaa macnaha sidoo kaleeto qofka hadduu yahay qof iska fadhiya oo physical activity fiican ama dhaqdhaqaaq fiican ama jimicsi rotiin ah aanan lahayn ayadana sidoo kaleeto qofkii way u nugleynaysaa sidoo kaleeto qofka overweightka iyo obeska macnaha qofka cayilan ayadana sidoo kaleeto waxay u nugleynaysaa in dhiigkarkii uu ka yimaado sidoo kaleetana haddii dhiigkar qabana way uga sii daraysaa macnaha cilad uga sii daraysay noqona qaybtaas waxa weeyaan qayb ah waa modifiable risk factors waxyaabo u nugleyn kara qofka pressureka inuu ku yimaado laakiin uu xallin karo qofka waxaa jirta qayb ah non modifiable risk factors oo ah qofka wax oo intervention uu ku samayn karo malaha ma awoodi karo inuu wax ka bedelo macnaha qaybtaas maxaa ka mid marka oo ugu waaweyn waxaa ka mid waxa weeyaan qofkan familial history noqon aabo hooyo fastland macnaa relativeska qof ka mida wuxuu qabaa pressure taas adiga waxaa controli kartid maahan waxaana wax ka bedeli kartid maahan sidoo kaleeto age-ka badanaa rangiga la sheega waxa weeyaan 65 iyo ka badan qofka wuu u nugul yahay in pressureki uu ka imaan qofka marka pressureka lagu arko calaamada muxuu soo muujinaa mainly qofka dhiigkarka qaba badanaa waxaa la yirahdaa waxaweyaan silent killers badanaa mararka qaar waxaweyaan alarming signs ma soo bixinaa qofka calaamado ma soo bixinaa unless oo xaalad khatar markuu galo qofka oo organ damage ama cilad xubin jir ka mid saameeyo kadib haddana xubintaas calaamadihii ka dhalinaya ee ku imaadaan laakiin waxaa common ah